horta madaxweynuhu wuxuu qaaday tallaabadii ugu qurux badnayd oo uu nin kursigaa fadhiya uu qaadi lahaa oo xalaal oo wadani ah. Wuxuu la tashatay prime ministerka Ethiopia oo isagoona mas-uuliyad weyn ka qaaday in geeska Afrika nabadgelyo ay ka asalooto. Arrinka diblomaasiyadeed oo dhibaatada na dhex mara annaga iyo Kenya xal diblomaasiyadeed in lagu dhameeyo weeye, laakiin maaha waxa laga wada hadlayo maaha hantidii la isku haystay oo ay maxkamaddu jidaysay ama xukuntay, maaha. Waxa laga hadlayo waa taas waxay noqon kartaa sideline meeting, shir kale oo gaar ah ayuu noqon karaa oo dadku wada hadlaan wax kasan wada, laakiin tallaabada waa tallaabo diblomaasiyadeed si siyaasaddii naga kala go'day Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya. Bal horta in marka hore dhidibada loo aaso oo la dejiyo oo la xasilooni la abuuro, xasilooni siyaasadeed weeye wuxuu madaxweynuhu hadda sameynayo in aagaan mushkilad iyo khilaaf uu ka yaraado qaab nabadoonnimo ah weeye qaabka hadda uu madaxweynaha u shaqeynayo u socdo, waana qaab saxa. Marka qoloyinkan leh waa khaldan yahay iyo khilaaf baa meesha ka imaanaya, dhul baa la bixinayaa, warqada la saxiixayaa. Waxa weeye dadka inay xishoodaan baa fiican. Annagaa diidanayn farmaajo, anigu waa diidanaan jiray, laakiin runta markaad fiiriso waxaad ogaanaysaa waxaad ku diidan tahay inay miro badan lahayn, macno badan lahayn. Marka dowladda in la taageero, siyaasadeeda arrimaha dibadda la taageero, siyaasadeeda arrimaha gudaha la taageero, shaqada lala shaqeeyo, shacabku la shaqeeyo, weeye waxa muhiimka u ah in warbaahinta iyo adduunka ay ka hadlaan. Saan u wada shaqeynay. Wallaahi aan laba u kala qaadno, aan u kala qaadno tegitaanka madaxweynaha iyo arrinta maanta taagan. Ka waayo aragnimo ahaan, East African waxaan kasoo shaqeynayay muddo 20 sano, aadan u aqaanaa siyaasadoodu meelaha maraysana waan ogahay, gaar ahaan wadamada dariska nala ah Kenya waxa maanta naga dhexeeya waa ognahay. Ma dhihi karaa cadowtimaa naga xaysa, laakiin waxaa naga dhexeeya khilaaf oo interest ah ayaa naga dhexeeya, dana badanna waa naga dhexeeya. Ka aragtidayda waxay ila habooneed in meel aan ahayn Nairobi lagu kulmo, maadaama khilaafka maanta taagan aana annagu sababin ayagu ay sababeen, safiirada la kala qaata ayagu ay ka shaqeeyeen, meesha ay maanta bahashu maraysa ayagu ay gaarsiiyeen, hadalkii deganaa oo wanaagsanaa oo ay dowladdu markii hore ku hadashay bayaankii ay ka soo saartay arrintaas iyo sida ay uga jawaabday si aad ugu habboon oo u qalanta ayay ahayd oo ku wanaagsan. Laakiin tan tegitaanka ah, inkastoo ay habboon tahay, waxaan ka dhihi lahaa in la yiraahdo xilligii oo isagu waxa ay ku wada hadleen statement ay soo saaraan kabacdi ay ku habboon tahay in wax laga yiraa. Haddana sida saxda ah ama ila quman ama qof kasta oo maxaa la yiraahdaa Soomaaliya la wanaagsan, waxay aheeday meel aan ahayn Nairobi in kulankaasi ka dhaco. Taasi dhibaato male, ma la dhihi karo dhibaato ay leedahay aniga aragtidayda. Maanta Ethiopia hore maaha, ninka joogaa waa nin isbedeli doona, waana isaga laftiisu sida dadka Soomaaliyeed loogu dhibay Itoobiya oo kale dadkiisana loogu dhibay Itoobiya. Saas daraaddeed isku danaan ka nahay maanta geeska Afrika dhibaatada ka taagan, dadka uu ka soo jeeday iyo dadka Soomaaliyeed asalkoodu yahay isku aragtiyay ka yihiin. Kenya lafteedana sida dad Soomaaliyeed ee Kenya u haysato oo dhul Soomaaliyeed u haysato ayay dhul Oromana u haysataa. Haddaad ogtahay haddii kale, qabaa'il badan oo ka soo jeeda qowmiyadda Oromada ayaa Kenya degan oo ay Booranta iyo ka mid yihiin, dhul badanna way ka jiraa. Saas daraaddeed isku dana ayaan ka nahay. Marka taasi dhibaato ma lahan, ceebna ma lahan. Safarka madaxweynuhu Nairobi ku joogo aniga aad iyo ila saxan yahay. Maxaa waacay waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, wuxuu ka shaqeynayaana wadanta Soomaaliyeed, waana wixii loo idmaday inuu marka geed walba u tago danta Soomaaliya, waa wixii loo idmaday. Aad iyo aad baan ugu taageeraynaa. Adeer arrinta badda horta waa laba taabtaan, maxkamadda caalamigayna jirtaa, mana qaba anigu muwaadin Soomaaliyeed ayaa xataa ka Soomaaliyeed oo dhula dhiibaya, mana ka suurowda madaxweynaha inuu gorgortan ka galo. Anigu qoloyinka mucaaradkan horta ah, laakiin aad iyo aad waxaan ugu taageersanahay geed walba inuu u tago danta Soomaaliya.
maxaa ay Soomaaliya ka yeeyay waxyaabo badan oo badaha ina ka dhaxay malaayiin Soomaaliyeed ee degan malaayiin hanti ha taala annaga naga soo gasha annaga geyna lama kala maarmo waa laba dalo walaala in si loo turxaan bixiyo aad iyo aad u madaxweyne ugu soo xayay laakiin badda Soomaaliya iyo dhulka Soomaaliya gorgortan ma galo